Bulshaan dhalinyara ahagayn oon talana loo dhiiban hormar kuma dhaqaaqdo xornimo uma daawadaani gumaystaha kama dhiidhiyaan cabayaa dhiiggoodii hadba meel dhagxuuma taalun baa lagu dharbaxay dhambaalkani dadun buu ku yahay dhabar jaab xoog weyne dadna waa u dhiirani inay hor u dhaqaaqaani anna waxaan dhaliishado tix baan ugu dhaalaal siine igaa dhura bal maanto kalay doodii dhalatay dhulkeenna barwaaqada ahoo dahab ku dheegaagu dhulkeenna dhirtiyo buurahaba lagu dhadhabeeyey dhulkeenna nimcad ee badhigayaan ka dhuranayno dhulkeenna dhaqankii oo hidaha diinta lagu dhaato dhulkeenna baddaa dhirirka badan dheega laga saaray indhada xumaatii oolaa indhamac ku leelaadka ninkii dhoofka adow adan dhimanna noolayn wardhisto dhulkiinnaan dadyo yana laga dhuuman berri waxaad ka dharagtaa kistaad maanta dhigatay dhulka miraa ku beero warshado loo dhirmaada keena badda dhow haween gala kolbaad dheeman aragtaani dhita kayda yeeshiyo alab dunida loo dhoof dhiggaagoo hormaray oo kol hore dabaqya dheeraystay waa ku dhuglownimo inaad dhaxanta jiiftay misna aad dhodaal ugu tagto taada dhuumisay wadku dhaga adka taarugan cidiina ka dhowr waxba gabayguyo ilaa dhidbane waxaan ku soo dhaaday anigoon ku dheeraan tixdoon gaarin dhuumucdeeda waxaa jira dhaliilan qabno deyrka noo dhigaane qof kastoo garaad dhiibsanaa garay dhiibkeeniye soomaalidu dhasheedii horay dhaayo ku lahayd dhaqankii awooddii oo lahaa dhee hashiiyo nuurka dhaqankii taariikhdii oo lahaa dhaxalka soo gaarka dhaqankii ka dhowrayay martida inuu dhib soo gaaro wuxuu dhooma laadaba waa kaa dhoofka laaga aaday waa kaa dadkii dhowrilaa kaba dhaqaaqeene waa kaa in la dhuuma tiro loogu dhaarmaray waa kaa dhiftima loo xirxiray uu ku dhuuqsamay waa kaa dhurowgii ka lumay dhaashinka ahay waa kaa dhakaaraduu jabeen daab ku dhaawacay waa kaa niman dhuuxi karin uu dhaamiyey inuu dhool wareeraan arkaa u dhacdiid sameeyey ka dhoorofcada waa dhibkiyo dhimashadii doon ka dhoorofcada waa dhibkiyo dhimashadii doon.